Toreysa Aamin Aadan Maxamed ayaa xarunta isbitaalka Xawe Cabdi ee magaalada Baydhabo waxa ay ka bilowday qaabilada bukaanada iyo horumarin lagu sameeyay howlaha caafimaad ee isbitaalkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise. Waxaan ku soganahay magaalada Baydhabo oo caasimad u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gidaarkan iga dambeeyana waa xarunta isbitaalka Facaweyn ee Xawe Cabdi qaybtiisa magaalada Baydhabo laga hirgeliyay dhawaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu shaqeeyo isbitaalka Xawe Cabdi qaybtan magaalada Baydhabo iyo waliba sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbitaalka Xawe Cabdi qaybtan magaalada Baydhabo oo shaqeysa 24 saac ayaa waxaa ka socotay shaqooyinka maalinlaha ah. Bulshada ku xiran isbitaalka ayaana durba soo buux dhaafiyay, kuwaas oo ka warheelay inay isbitaalka ku sugan tahay Toreysa Aamina Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Xawe Cabdi isla markaana ku takhasusay cudurrada haweenka. Qaar ka mid ah bukaanadii aan kula kulanay isbitaalka isla markaana aan ka wareysanay sida ay u arkaan isbitaalka Xawe Cabdi in laga furo magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan isla markaana ay baahi weyn u qabeen isbitaalka bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Masha Allah, iyadan loo magaca weyn ee Maxamed Ibrahim Maxamed geed ka mid ah sidoo waa dhalay inaan booqdo isbitaalka isbuu ah laga furay Baydhabo. Guud ahaan madal la fiiriyo iyada muhiim ka tahay in isbitaalku Baydhabo ka soo bay sababtoo ah baahi weyn la qabay. Dadka qaar hata may weelana man safarayna sida Muqdisho xamar oo kale ayaan ka safarayaan in baahad iyo higinka baahayn inta la sheenana may baahan wal iid lahayn dhawaay ku wal iid lahayn dhawaay insha Allah. Iyadoon ka farxsanna in macnaha inta geesku weel dhaqtay ma qofa wadi bukaan aan iska adiga ha qof bukaan iyo bidha waa gasto bukaan oo to korba xamaran jeey yagu hata oo inta sheeni oo aan rajayo insha Allah baahdu inta fooyinina inii wala macnaha oo ku faa'iideysan doon insha Allah bay frente u direysa bulshada kula miska ay raabeedo. Walaahi rabbeen oo maan dareen in inta la sheeni isbitaal tay le oo Xawe Cabdi ku faa'iideysaa iyo sin rafad insha Allah. Isbitaalkan Xawe Cabdi weli ka faray magaalada Baydhabo dhinaca jaamacadda Bay ta ka furinay bulshada way buu ida han dawaayti iyo ay baa oo bishiis ida leen ka baahnaay isbitaal noo dhara hay ay buu aan baahnaay ilaahay ni sheeni xarunta Baydhabo ni hooy qofar galbeed ida ay baan ka faraxsanna ida ay buu bishiis ida han dhawaay hayte maala habeenka balaanto ay buu ida ka bilow hayte boqolki boqolki mahadna may faana ay barde intay buu hor leey hadii ay ida ay buu ku midish arabtiye ida aan feeliyin way buu lankii way buu aan baahan anta may faana arday ku geeb gala kulli makasbay baan muhiwasiye way buu balli bay sidii bilow mudo ko wese may faana ee lanku geeb gala amara la jiray way buu lankii aan baahan ila way buu faa'idkiin koytiyo may buu gabalkan boqol aan koy may gabalkan baa aan koyti may faana way buu la garaabay way buu musliminta intay buu wax u qeyb dalan qadan. Toreysa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xawe Cabdi isla markaana ku sugan xarunta isbitaalka oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay inay qaabili doonto bukaanada ku xiran isbitaalka isla markaana ay maalmo kooban joogi doonto si ay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo. Wallahi branchigan cusuban ka furnay Baydhabo Baydhabo janay baahi loo baahan yahay dartiisaan u furnay. Waxaan sii joogi doonaa labo beri insha Allah mar walba waa imaan doonaa tiim shaqeynaya oo joogo dhakhaatiirtooda leh waxay dhahaan way joogaan insha Allah waxyaabo badan noo kusoo kordhi doonaa insha Allah dhinaca caafimaadka. Baydhabana waxa waaye qaybti naga mid ahayd inaan ka furno future-ka isbitaalka Xawe Cabdi iyo gobolada dhan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaan furi doono. Muxuu ka kooban yahay isbitaalka? Mudinteera ugu shaqeysa caadaha ugu shaqeeya? Isbitaalka 24 hours uu furan yahay, doon yarow furan yahay. Waxaan lagu qaban doonaa as a general haweenka keliya maaha, qaybo badan uu leeyahay, referralna uu leeyahay, because waxyaabo badan oo inta aana ulin oo referral loo sameynayana way jiraan oo magaalada Muqdisho loo diraayo, waxyaabo kalena inta inaan keeni doono. Waxaana rajeynaa future-ka in aan loo baahan doono in referral la diri doono, insha Allah waan ku dadaalaynaa inta ka warsanayna. Fariinta ugu dambeysa u dirnay bulshada Baydhabo. Waxaan leenahay isbitaal waxaa idii imaada qadiimi ah oo sanadkii kun dhammaad u socdo. Waxaan jecelnahay dadkeena sida hagar la'aan inaan ugu shaqeyno
أو عظمات كشر إذا سوى فخصني هاي وحنا لا يقصوا هذا استارك حاوى عبد إبادة إسماعيل أنا بريسة تلفزيون كاسوماري كابل مقالة بيدو.